السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانت السلام يا دمان مدى الصوماليات سلام السلام قاعد كل سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبي ونكسن قلب ونكسن دور ونكسن في عيش رو دور ونكسن يعني ملك استوى شوفتان دافع دنيا ذكلا كلها هي يعني إن بعدين بقى خطرة ومدى الصوماليات كوارا ريسن لو رجع يو أمشي القولة ذا قرن كصومالي اللي جبر برينا يو إن بعدين أيام كذا لاي أبيني مالين بواد كلا هذا لاي سيعب بعدين بعدين هذا لاي أدوك الصوماليات بعدين بري een maanta laakiin waxa aan ka sheegay roble maanta ay taagan tahay roble wuxuu ku mashquulsan yahay een basaasnimo oo qaranka soomaaliyeed xogtooda basaaso burburin dowladda soomaaliyeed inuu burburiyo iyo maamul goboleedada soomaaliya inuu la diriro bilaabay durba bilaabay caawa waxaan la soconaa labadii wiig ee naga tagay een roble inuu lacag fara badan oo malaayiin doolar ku bixiyey guddoomiyihii ururka ee sunnaha jamaaca sheekh maxamed in la keenay قدومي قدومين مدعوني حكومة دي قلبي وشيخ شاكر الله كاري ان سيارة وحنا لا لوغو ما قدر الشيخ يدير لوغو ما قدر اللي سمي وانا في السيارة مركا ما جبته ان سيارة دي الشيخ دير اللي سوق تجي هورشة ان القاس على وسوا وريد اللي يرسوا ماليات يقيب بدن لو ودك وتشوي هو فر بدن لو لو قيبي العك فر بدن لو ولا سي ما انت مركا ان وعايز كوبلاري ان قبل كيلو نشري galgudud waxa isku ballaariyay ciidankii sunnaha jamaaca oo adeegsanaya hubkii dowladda soomaaliya adeegsanaya gaadiidkii dowladda soomaaliya adeegsanaya lacagtii dowladda intaasna waxa weeyaan waa burburin kenya inay soo sheegtay ween waxaana la rabaa maamulka uu madaxweyne qoorqoor ee nabadoonka soomaaliyeed hogaaminaya in la burburiyo galmudugna waynu garanaynaa qaabka lagu dhisay ee qaabka la isu keenay galmudug waynu garanaynaa marka roobla horta fariisi waa kuwaas لكن ما قولي سندورو ما عنده على سعنا مقالة قرعال لو سمراب إلا سعنا عدادو إلا حاجة وقوية عبد الله لو قبحيو إن ملايشيات ودوين كالو أركيو إسكويشيات دكتين ملايشيات كي سنة والجماعة لو أركيو ملك سجوان وعلى لقاء عبسي قبا قرعال ولبين إلا وريغان قرعال إذا مطبان ويدو يدو قبل كي يران كتبسان لكن هبر قرل الله مطبان إذا قرعال لواسوي كالوغاين هيران يا جريال وين متوان يا جري هيران لو يكل جوين هيرا وين متوان يا جريال لو يكل جوين بركة عند أسمع لك علي بلدوين ده حدا ده صدق فهم إنسان يا متوان ده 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 يا جريال صدق حدا صدق مو أيا لك علي صدق ده صدق حدا صدق مو ده حدا أيا عيدا بدل سوق لين جزارا نمر لا ليرا واحد شرا دولة دواي لو ركتي أو لامبرادي لو سمي أو عيدا كدولة دولة ديوان جريات شوا marka mataban iyada mar hadii la yimaado isku socodkii labada gobol galgudud iyo hiiraan halkaas uu ku istaagayaa een mataban hadii la yimaado wax kala baran dara waxa istaagaya gurceel socodkii gurceel iyo mataban labada digma loo kala gudbay ayayna istaagaya halkaas ayay sheekadii maraysa dhulka ay ergii u degayeen ama xeerku degayeen nimanka inay isku balaariyaan iyadoo ay noognahay shabaab in lagula dagaalamayo galgudud qaybo kamida iyo mudug qaybo kamida marka een roble wixii loo igmaday faraha ayuu ka qaaday kow la dagaalankii argagixisada shabaab faraha ayuu ka qaaday laba doorashada dargelintii doorashada soomaaliyana faraha ayuu ka qaaday mashquul wuxuu ku yahay magaalada muqdisho dagaal inuu ka rido inkastoona awoodu yeelan karin oon ognahay ciidanka jooga aan ognahay ya haddana wuxuu ku mashquulsan yahay uuleeyahay balbanaanka horti ka soo riix maamulka galmudug ha la burburiyo maamulka galmudug marka la burburiyo waa la kala googaaya waynu garanayna degmada cadaado goonima isu taagayaan saddexdan degmo ama afarta gobol ee marraxaan ku leenaha waqooyiga ku yaala galgududna afartaas degmo ay ku deenayaan saan warka ku helano madaxweyne ku-xigeenkii galmudug cali ciid isna waxaa la sheegaya xaggaaya dhulkii marraxaanka inuu sii socdo marka waa arrin laga shaqeeyey oy ka shaqeeyeen dam jadiid iyo ka shaqeeyeen roobla ka shaqeeyewaan ya laakiin arrin aan la maadin doonin haddii arrintaas saas ku dhammaystiranto arrin aan la maadin doonin oo aada u dhibaato badan oo xanuun badan bay noqonaysaa waayo mareexaa saddexdaa degmay leeyihiin saddexoo degmo dadkoodu way hubaysan yihiin hadduu madaxweyne ku-xigeenku tagana waa sideeda qolyahan ka jooga saleebaanka ka jooga ee qoorqoor qabiilkoodana cadaada u xidhan oo waddadii bay xidhanayaan ogada waxa markaa kuu soo haray nimanka la yidhahda abergiid baa kuu soo haray oo iyagu dee abergiid kale odhan maaya ayri baa isku soo haray sacad iyagu xaggaaye bandiiradley iyo gaalkacyo qaybay dhan goosanayaan ilaa hobayo ayay goosanayaan iyaguna ceerta saa fahma marka qaybta bariga waa sacad qaybta waqooyigana waa niman kale dhaha mareexaan hadoo dhoor lafaha mareexaanka waqooyiga degan galgudud
xagan kale ceelbuur waa murursade, waa niman kale yidhahdo maxaa ku yidhahda dudible, waa niman kale yidhahda abgaal yana ee noqonayaan. Marka qorshihii xasan sheekh maxamuud ay dhigeen ciyaane cabdishakuur in la burburiyo maamulka galmudug la burburiyo oo markii horeba cagaadan ku taagnayn arrin ay maalin doonaan maaha, laakiin iyagu waxay isleeyihiin waad ka faa'iidaysaan oo haddii taasi ay dhacda intaad qabsataan baad xildhibaano ayaad ka helaysaan. Arrintan ummadda Soomaaliyeed in badan baan uga digay, in badan ayaan uga digay in maanta la leeyahay la kala goynayo dhulkii oo la leeyahay qaybtaas afgaal baa degan, dudub laa degan, murursaa degan, qaybtan cayr baa degan, qaybtan kale huurso iyo xaggaa dir baa degan. Saasaa adu loo gobolkii saasa loo kala goosanaya waa la kala goynaya. Waxay noqonaysaa markaa isu socodkii gobolka mudug iyo gobollada dhexe oo dhan iyo koonfurta Soomaaliya halkaa inay isku tagaan. Waxaa markaa suurtagelaysa marka ciidankaasi dagaal maxaa calay sarow marka dagaalkaasi ciidan bilaabaan oo ciidanka dowladda galmudug ku bilaabaan, ciidankii galmudug ee ka dagaalamaya gobollada dhammaan ilaa galgaduud iyo mudug waa laga soo saarayaa si caasimada looga difaaco suufiyaashan odayaashan ee suufiyada looga difaaco. Wuxuu soo saari doonaa ciidankiisi ninka la madaxweyne qoorqaar ilaa xafada wuxuu kasoo saari doonaa mudug qaybtay ka dagaalamayaan ayuu kasoo saari doonaa, bal si wadada intaa u badbaadiyo inta galguduud iyo udhaxaysa hiiraan intaa bal inuu xafido, waayo xaggan kale ma loo dhaafi karo. Dhuusamareeb haddii laga baxo dhulkii sacsaleebeenka la gelayaa xaggaa ma geli karayaan. Marka qoorqoor wuxuu awoodi doonaa waa hadda bilaabi doonaa ilaa caawa ilaa aroorti bilaabi doonaa ciidamada inuu isugu keeno dhuusamareeb ilaa hiiraan inta udhaxaysa inuu intaa isugu keeno uu wadada balorten badbaadiyo iyo garoonka ayna ku yaala dhuusamareeb. Marka kuwa qabiilka ku taageeray oo caawa ayaad arki doontaan, caawa ayaad arki doontaan shaqada uu qabto iyo qofka uu yahay qofku iyo xaqiiqana maad arkisan. War cali ciid uu carre wara xeebtiro cali ciid uu carre anii wadi cali ciid uu carreynadan qoraalkan facebooka saaka soo dhiga arka inkastoo sawirkiisa ka reebay odayga. Marka waxaan leenahay shaqo fiican baad haysaa roblow arrintaana ku soco dagaal ka dhex abuur baan leenahay weliba galmudug iyo puntland dagaal ka dhex abuur baan leenahay markaas iyagana ka dhex bilow bal faa'iidada ka soo baxda iyo wanaag aad ka heshana aday kugu taalaa ogowna wuxuu ku dhammaanayaa dagaalku xaafadiineere baraxley buu ku dhammaanayaa taa ogsano haddaad joojiwada xumaanta waa laga shaqayn haddaad joojiwada wallahi waa laga shaqayn bilatlah sacad qacaya haddaan ku tusi waaya kaakaadaga xeer roblo haddaad joojiwada fururka ummadda soomaaliyaad furfuraysa iyo farafaraintaad farafaray aad joojiwaydo waa la iska kaa dhicinaya galmudugna waa wadareero weyn waa wadareero markii horeba maamul dee dhammaystiranmayn hal gobole barbu ahaa haddana halkii gobol iyo barkii ya haddaad dagaalkaad farmaajo kula jirta u burburinayso de waa kuu doqonay oo farmaajo iska celi farmaajo haddaad iska celin kartay haddaad weerari karta farmaajo iska celi ummadda soomaaliyeedna arrinta ha loogaado. Arrinta labaad ee meesha taallaana waxa weeyaan oo dagaalka loogu soo beegayo 12 October maadaama ay soo baxayaan go-aankii soo baxayaan maxkamadda caalamku soo baxayaan oo waceri naga xigto ya waxaa kaloo lagu beegayaa magaalada muqdisho la qashqasho waxaynu arkaynaa shalay madaxweynaha kenya oo wareegaya madaxweynaha kenya oo xuduudda wareegaya aynu arkaynay oo dhoolato samaynaya cabdilaahi cabdi axmed iska baxdo rufyaan baa tahay aabaha marka hore rufyaan akhriise iska bax waa naqaanado kalaanqay ba cuqdaysnay meesha ka bax. Marka basaas bay inoo keeneen nin soddon awow ugu abtirsada basaasni baa lainoo keenay oon damiir lahayn oo aan dhaqan lahayn oo aan diin lahayn oo iimaan lahayn oo darays cabaya marka arrimaha la sameynaya oo dhan waxaa looga yamaya dig leeyahay kiiska badda bal khalqal in la geliyo intaan maxkamaduba dhicin in khalqal la geliyo ayaa looga dan leeyahay laakiin wadaadada yarna waa laqa qabanayaa shalay wadaadada yaryar jabo soo dhow wadaadada yar ee suufiyada ee hidabcunka badan leh waa la gelayaa iyagana saytaa loo gelayaa waajibkoodana waa la marinayaa waana la garaacayaa isagana waa la qabanayaa ereygaa meel ku qorta ereygaas meel ku qorta idinku miyaad aragteen oo kale nin laleeyahay waa wasiir oola magaalada rabsho isu soo baxo dagaalama weligii ma arteen idinku
horta maarteen caqliga markaa dem jidiid waa noocaas afartaasna hada neefta arrintu markaa noocaas bay noqonaysaa. xaalkana waa la garanayaa, wadada yarna waa la garaacayaa. ciidanka gurgur baana beri tagaya insha allahu bismillahi kariim. waxaanu la socnaa dagaal beeleedyo laga bilaabay la socnaa, oo xawaadla iyo dir laga dhex bilaabay baan la socnaa. mid kaloo dir iyo qolo kaleoo la diyaariya la socnaa. mid beelaha maraxaanka la wagardhacyo iyo abargidin oo la diyaarinaya la socnaa. waxaasoo dhan isaa ka shaqaynaya. eg arrinta uu bilaabay saddex wiil baa maalin dhaweed baabuur lagala dego maraxaan oo yaryar oo reer banaadir oon xitaa garanayn dadka gobollada ahayn waa lagala degay, waa la gowracay, waa arrimaha uu ka dambeeyay si weyn in markaa la dagaalamo wagardhacyo iyo abargidi dagaalamaan. shaqadiisa ayaa waxay noqotay dadka in qoorta laysu geliyo, reer bereer qoorta loo geliyo. wagardhacyo hadday dagaalamaan abargidi wuxuu ka faa'iidaya ma jirto. hadday diriya dagaalamaan nimanka la yidhahdo saleemaan, diriya hadday dagaalamaan nimanka la yidhahdo xawaadle wuxuu kama faa'iidayo ma jirto. haddii halkan ma jeertaan iyo abargidi dagaalamaan waxalle wuxuu ka faa'iidaya ma jirto. marka waxaan garan lahay qofkani qaabka uu socdo, balqaabka iyo wadada uu socday. idinku bal isweydiiya markaa waxaa isweydiisaan bal qofkan qaabka uu dhaqmaya maskaxdiisa iyo shaqadu qabanaya cid uu shaqaynaya alla isweydiiya. ummadda soomaaliyeed taa isweydiiya ma lenahay. anigu qof halla waxaan ku macnaya waan garan, wax xaarun baa iisoo baxaya. qofku male qofkani future ummad soomaaliyeed uma wado, dan uu leeyahay ma wato, dan kenya leedahay ayaa la wataa. laakiin waxaan ku tusayaa roobloo hadday naftii nagu jirto habeen dambe xilligaasoo kale, habeen dambe xilligaasoo kale waxaan ku tusayaa roobloo odayaashaa suufiyaashaa soo washay qaybna aad ka keentay imaaraadka, qaybna turkiga laga keenay, waxaan ku tusayaa meydkoodoo badanaya ayaan ku tusayaa oo saddex magac ilaahaya. qoorqoorna waa muwaadin soomaaliyeed oo xalaala ka madax bannaan qabiil, ka madax bannaan qulun, ka madax bannaan hawiya, hawiya inuu ku jiro oo soomaaliyeedba ku jirto. because qoorqoor wuxuu ogyahay ummad soomaaliyeed inuu madaxweyne u yahay. ummad soomaaliyeed oo meesha ay isugu timiday oo qabiil kastale inuu madaxweyne u yahay buu qoorqoor ogyahay. adigu daciif daciif dhalaa tahay, reera sacad baa ka tahay, sacad oo dhan caaymayno weliba adigu kuwii dhakada kaga xanuunsanan oo cibbu ka tahay. markaa bal habeen dambe saacadda markay gaadho ayaynu qoorqoor ayaynu baxaynu ballamaynaa ninka la yidhaho roobloow habeen dambaan ballamaynaa insha allah bismillahi kariim. gurceel ha yimaadaan, dhuusamareeb ha yimaadaan, mudug meel kasta ha yimaadaan. bal waxaa markaa roobloow adigu aad ka faa'iidi insha allah aad ka faa'iidi kolley ma faa'iidsanayn arkaynaa. waxaana dhib yaraan doonta markay taasi dhacdo, waa la qaban doonaana waan garanaynaa. dhalinyar yareer oo farxaan qaroolo kale meel kasta way joogaan, waana la idin jijibin doonaa. shabaab inaad markaa dhulka gacanta u gelisaa doonaysaa waan garanaynaa, waana ajantayaasha kenya wataan. insha allahu bismillahi kariim sida adeerka waana dhakhtar lagu dhigi doonaa. qof kasta ummadda soomaaliyeed dhibaato iyo shaqo la wadana caafimaadku ilaahay ka qaada. adeerkee maanta sariir buu saaran yahay, adeerkii axmed madobe sariir buu maanta saaran yahay inuu soo noqonaya kale ilaah baa kale roobla adula kawaxad ogataa. adiga mugushaa lagu dhex dilayaa adiga, rag baana kugu shaqaysanaya. haddii faa'iido lahelana rag baa faa'iideynaya. adigu xil dambe qaban maysid, madaxweyne noqon maysid, ra-iisul wasaare noqon maysid, wax dambe oo noqonaysa xil kanaa kugu horeynaya, kanaa kugu horeynaya, wallaahi kuguna dambeynaya. cid kastoo soomaaliya kursi ka qabatana adigu xil ka qaban maysid. ya madaxweyne qoorqoorna waxaan leenahay ninkii naceeb cadowgiisa ilaa cagta hoos keliya leenahay. ninkaa yaree dhalinyarta ee geli mudugi madaxweyne waa waxaa lagu haystaa wax kale maaha. waxaa lagu haystaa miyaad noqotid hawiye qoorqoor hawiye saddex arrimood buuna noqon karayn. waa nin dhalinyaro aqoon leh, waa nin ummad soomaaliyeed madaxweyne waa galogal guduud ma deganaa, hawiye keliya ma deganaa. inta degmay kuleh hawiye waa naqaanaa, waa la yaqaanaa. markaa soomaalihii isagoo heli karo ummad soomaali oo dhan baa ku dhan, soddon qabiil baa degan galguduud. markaa soddon qabiil oo soomaaliyeed isagoo madaxweynaha qoorqoor kama dhaadhicin kartaan oo kuma qasbi kartaan waxa weledhaa, kuma qasbi kartaan qoorqoor mana qaadanayo. hadday qabiil noqotona waa nin saleemaana kama adkaan karaysaan, wuu kala goynaya, abargiisu gudbi kartaa ma jirto. wallaahi saddex magac ilaahay. haddaad ka dayn weydaan qoorqoor gugujada ka dayn weydaan, haddaad qoorqoor gugujada ka dayn weydaan, xanuun baa la dareemi doonaa, wallahi mudug diyaarad baa lagu tegi doonaa. ereygaana soomaaliya caawa meel ku qorta. haddaad ka dayn weydaan gugujada ka dayn weydaan qoorqoor, haddaad dayn weydaan maamulka uu dhisaya nabadgelyada uu sameeyey ummadda soomaaliyeed isu keenay,
qaybkiini baa dhici doonta, qaabkaad ahaan jirteen ayaa dhici doonta. Waxaa la maqli doonaa xubin iyo xeeb, waxaa la maqli doonaa sunna wal jamaaca, waxaa la maqli doonaa futabalaan iyo salbalaan baa la maqli doonaa. Qoorqoorna waxaa leenahay shabaabka waxba kaama gelin, shabaab waddanka dhan bay joogaan. Marka waxaa leenahay wareeha la gaadhsiiyo madaxweynaha galmudug lay gaadhsiiyo. Qoorqoorna waxaan leenahay waajibkaaga gudoo suufiyadan wadamada ka riixayo yaanay kuu gabanin. Waa dad laga dambeeya suufiyadan, roob la ka dambeeya, roob la ka dambeeya. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeya, waa dad la soo dirsaday. Ammaanka waddanka ayuu markaa roob la khatar ku yahay. Marka waxaan leenahay madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Ciid arrinta indhaha kala fura, indhaha kala fura. Rooble iyo shabaabku waa isku mid, waa shabaab sharciyeysan oo farmaajo meesha keenay, waa shabaab ninkani. Because xabad marka ciidanka lagu bilaabo Qoorqoor, Qoorqoor ciidankiisa banaanka joogoona waddadu isuu keenaya laamida, inkastay galmudug gebigooda waxay iska tahay jeex yar tahay, wuxuu isuu keenayaa laamida, isuu keenayaa degmooyinka idin sheegay buu isuu keenayaa. Cadaalada waa seef, waa xaramki. Laakiin dhuusamareeb iyo inta ka xigta koonfurta ayuu isuu keenayaa. Waqooyigana waa seef, dhulka marraxaankana ciidamo gali karto, dhulkaa dirkana lama gali karo ee Puntland ku teesan. Inta lasoo galaya waa intaan idin sheegay ya. inta lasoo galaya waa intaas. Alla buufiyaan markaa dalay wadadan cayrka goofyada waaweyn leh. Yaa Xanaan yaa Manaan banuu soo taanay kuwa dhow haqayoola. Yaa Xanaan wallahi way soo shartay, wallahi farxiya way soo qortay. Waxaa dhici doonta maadhow yaa Xanaan yaa Manaan yaa Xanaan yaa Manaan baa dhici doonta. Qoorqoorna waxaa leenahay waxba kaama gelin, gobolkay shabaab qabsanaya waxba kaama gelin. Haddii qalqal uu gasho gasho dhuusamareeb, Qoorqoor uu indhaha kala fur, shabaab waxba kaama gelin. Shabaab madaxtooyadu fadhiyaa, Roobla ninka la yidhaahda shabaaba, shabaab keysuna wal jamaacana hadda waa isku mid, way midoobeen. Aad aragtay ninkale ma way midoobeen? Anuusaan ka arkay kolay idaacadaha shabaabka, idaaca TV-da ama websaytada taageera shabaabka. Sunna wal jamaaca ayaa waa wada socdaan, waa la wada socdaa. Shabaab islaamiyiin baa la isku yidhaah, rajaan la gashay bay yidhahdeen taalibaan markay la wareegeen Afghanistan. Waana arrinta dhabtee maanta jirta Soomaaliya. Haddaad dareemaysaan urur kastoo argagixiso dunida ku noolaa maanta wuxuu isu diyaarinayaa inuu waddanku u jawaab qabsado. Laakiin Afghanistan iyo taalibaan way ka duwan yihiin kuwiinan, way ka duwan yihiin. Taalibaan 40 sannadood bay dagaalamayeen dadka reer Afghanistan, xorriyad bay u dagaalamayeen. 20 sano waxay la dagaalamayeen Ruush, 20 sanona waddamada reer galbeedkay la direenayeen gumeed oo dhan iyo gungulasho dhan ay la dagaalamayeen Langaab oo dhan. Dhulkooday xaraysteen waa niman caqiido wadaniyada leh oo islaamiyiin wadaniyiina weyaan, maaha idinkoo kale. Marka hala ogaada arrintaana Soomaalida ogaadaan ururka shabaab Daacashar, Alqaacida, Sunna wal Jamaaca, heshiis waxaa lagu yahay waddanka in la afkembiyo dowladda la dirlado oo la yidhaha shareecan ku maamulaynaa, marka dambena dagaal laga abuuro. Maamulka galmudugna waxaa Puntland waxaa leenahay xuduudiina xidha, xuduudiina la xidha baa leenahay. Hirshabeellena xuduudiina xidha baa leenahay. Dagaalkaana laga qayb qaataa leenahay gobolka aan la badbaadiyo. Haddaad Soomaaliya na dhegaysan weydaan oo waxaan isoo jeedinayna aad ka fiirsan weydaan, waad ku dhacaysaan. Rooble cadowullah, Rooble rufyaan, Rooble nin caloosha ka buka. Markaa Soomaaliya qofka bini-aadmiga waxaa lagu taageeraa qabiilkiisa, laguma taageeraa wadaniyadiisa lagu taageeraa. Qoorqoor aniga isku qola ma nihin, waa nin aawiyaa bargidina. Laakiin waxaan ku taageeranaa waa wadani Soomaaliyeed oo xalaal ah, oo dhulkani iyo dadkani u dhismuu doonaya. Ma rabo in qabiil loo tartamo, laandheeranimo loo tartamo, laysu dilo ma rabo. Laakiin wuxuu rabaa jiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro isagoo kale inay soo baxaan ee waddanka maamulaan. Intaasaa lagu dilayaa. Laakiin hadduu Qoorqoor sida Rooble noqdo, qabyaalad bilaabo, reer hebel ay bilaabo, tani ma dhacdeen. Laakiin waxaa lagu haystaa waxa maxaad Soomaali u tahay, maxaad Cali Guudlaawo saaxiib ula tahay, maxaad Cabdikariin lafti kareen qoon saaxiib ula tahay, maxaad Farmaajo saaxiib ula tahay, maxaad Faad saaxiib ula tahay. Intaba uu ku qasmayahay because dhulkay wada leeyihiin, waa walaalihii, waa madaxoodii weyn. Markaa wiilashiina yaree buke hawiya laga dhadhiciyo, hawiye sidii lagu leyn lahaa buu ka shaqeynaya. Hadda hawiye sidii lagu leyn lahaa buu ka shaqeynaya, meel daaradle, meel dirre ee galguduud xabada ka dhici mayso. Anu taasa idin ogahay. Weliba waxaa bilaabmi doonta in la kala arsado dirkuna dhinac ka bilaa dagaal ka bilaabaan, nimanka marraxaanka meesha degana dagaal dhan ka bilaabaan oo la kala arsoo, meeshaa lasoo wado weerarey ka dhici doonta. Hadduu maamulkaas ka baxo guriceel nosef, ma tabaana nabadgelyo noqon maysa. Anaa taa idinug
because nimanka xagan ka tagay oo garnacna waan garanayaa marnaxaan kana waan garanayaa nimanka adirkaana waan garanayaa oo ay dhulka sidoo loo kala degay waan garanayaa anigu iyo dadku nooca yihiin iyo biyada ay ku nool yihiin dhaqankooda laakiin intaaba qoorqoor joogo nadaamkaasi joogo nabadgelyaha lagu wada joogaya laa reer marnaxaana reer habargidee ku duuli karin walaa mid habargidee aan reer marnaxaana ku duuli karin waa laga dhayaabaa ninni meelaha lagu dilado qof xabad lagu dhufto ama wadla mariya la gowraco laakiin ma dhacayso inta technical isu qaato qoorqoor intuu nool yahay uu meeshaa joogo reer inuu reer ku duulo ma dhacayso waxyaabaha anigu aan ku taageera ka daayir guulada ninka aan ku taageeray ka mid tahay inaanu qabiil qabiil weerari karayaa jirin inaanu nin jeclays lahayn inuu wadan yahay inay soomaalinimadiisu dhab tahay xalaal tahay waan idin caddaynaya caawa ibnu xalaal u yahay oo hooyay aaba xalaalay qoorqoor iska dhaleen because markuu qofku ibnu xaaraan yahay sidaa roobla kalu noqdaa hadduu qofku ibnu xaaraan yahay noocaa roobla kalu noqonaya oo kursiga ugu sarreeya soomaaliya la geeyey eg kursigii ugu sarreeya soomaaliya la geeyey waana la qaldamay waxay ahayd taladu anu berigaa haddii laga helayo qoorqoor baalkaa lageyn lahaa waayo waxaan ognahay qoorqoor iyo farmaajo hadday salaan qaran soomaaliyeedu xoog badan bay dhisi lahaayeen laakiin nasiib darro waxaa la yidhaha war reerkani reer hebel waxil ma qabanin weli gobollada dhexeba kuma haystaan nimanka sacad la yidhaha ha la siiyo laakiin ha la siiyodi sacad maxaad ka faaydeen waxay noqonaysaa magaca sacadeed ka xanaaqdaan oo la yidhaha ka ilaaliya boodoosooyinka xilligayna qaban taa waxay kaga daran raggii waaweynaa ee beeshiisaabaa sacabka la tumaya cabdi qaydiid baa sacabka la tumaya guuleed baa sacabka la tumanaya eg dadku way is qabtaan cabdi qaybdiid u dhaa adeer qaranka soomaaliya baa iskale inagu malihin guuleed oo isagu dam jidiida marka dadkan anigu garan waaye dadku caaqil ma leh salaadiin ma leh dad xusheega male ya marka laangaab cuqdaysan baad inoo keenteen waxba la weydiinin oo noocala nooc yaa jirin oon dhaqan lahayn oon iimaan lahayn oo bilaa sharaf oon xishoonay baad aad waddankii keenteen ya aad iyo aad baan isalaamayaa programkan intaasi kusoo gabagabeynaya khayr maan dhaafay asalaamu calaykum.